وفتي وهجامني جدوميها محكمة سرية سومالي لانجرية قان آدن حاجي علي أحمد ومدويك وقدم بيه بسعدار شغو كتوغي قبل هذا بري سومالي لانقار كوداية وفتيقا سيقي بكمده وحيسو قارين مقالة بربري حرون تا قبل كساحل إيقو وفتيقا سيقولا لقاتي بعض قرصورك إي قبل كساحل يمامولك قبل كدق مدى بربرا إنتا سي كدبا يا جدوميها محكمة سرية سومالي لانجرية قان آدن حاجي علي أحمد وحا وحارك كتشاري لسميا العسوبو لوهير gudiyey maxkamadaha gobolka saaxil degmada Racfaanka waxa dhismayaasha maxkamadahan cusub u sharaxay gudoomiyaha maxkamada sare ee gudoomiyaha maxkamada Racfaanka ee gobolka saaxil Cabdirashiid Uraan Maxamed oo ka waramay qiimaha lacageed ee ku baxay dhismayaashan cusub iyo gudahan dhismahan ismihii maxkamada gobolka saaxil weeyaan maxkamada gobolka saaxil iyo degmada iyo Racfaanka waxay wada fariisan jireen saddex maxsin oo yaryar halka dibadda ku soo dhaafay ku yaala dowladda dhexe ayaa hirgelisay dhismahan waxaana ku baxay lacag ilaa $60,000 wasaaradda maaliyadda hawlgelisay waxaana guud ahaan qalabeeyay gudihiisa oo xafiisyada oo dhan qalabkoodii furniture-ka iyo wixii lagu shaqeynayo oo dhan dhigay mayorka degmada Cabdishakuur Ciidan kamid tahay waxyaalaha shahaado sharafta lagu gudoonsiiyay ayay kamid tahay dhismaha labaad ee gudoomiyaha maxkamadda sare maanta inoo furayna waxa hirgeliyay dowladda hoose ee berbera ee hoggaaminaya Cabdishakuur kale oo maanta gudoomiyaha maxkamadda sare uu xariga ka jaray dhismaha maxkamadda Racfaanka gobolka saaxil iyadana yeelanayo oo gudoomiyihii hore ee gobolka saaxil uu ku jiri jiray barasaabkii taasoo juhdi badan gudoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynihii hore iyo madaxweynahan imika joogaaba ay geliyeen sidii barasaabkii horena loogu rari lahaa xafiis ku shaqeeyo maxkamaddana loogu madax banaanaysiin lahaa xafiisyadeeda aad baan taan uga mahadnaqayaa gudoomiyaha golaha deegaanka gudoomiyaha maxkamadda sare iyo cid walba gacan ka geysatayba gobolka wuxuu gacan nagu siiyay dhamaantii inay maxkamadaha gobolku noqdaan maxkamado bilic leh oo dadku isku soo hirtaan oo shaqadii cadaaladda garsoorka ee gobolka loo hayay laga hirgeliyo maayirka magaalada berbero isaguna goobtaasi ka hadlay wuxuu bogaadiyey bahda garsoorka gobolka saaxil iyo weliba dhalinyarada geedbeer rajo beer oo inta badan magaalada berbero dhirka beera iyagoo maadna gudoomiyaha maxkamadda sare uu geedka ugu horreeyey kala beera dhismayaashani cusub dhalinyaradaasi waxaa runtii aan aad ugu mahad celinaya oo aan marnaba aan la qarin karin gudoomiyaha maxkamadda Racfaanka oo isbedelka sabab u ah isagoo uu soo igmaday gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan maanta aan ugu bushaareynay kuwii ay ku bilaabeen maxaan ku dhahdaa geedbeer rajabeer ay ku bilowdeen maanta in la harsanayo oo ay damal yihiin gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen bahda garsoorka ee gobolka saaxil sida ugu shaqeeyaan bulshada waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah in gudoomiyihii maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu xariga nooga jaro xaruntii garsoorka ee gobolka saaxil oo ah saddex dhisme laba dhisme oo cusub iyo kuwa dayactir lagu sameeyey gunaanadkii waxaa goobtaasi xariga jarka ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee garyaqan aadan xaaji cali axmed waxaanu tilmaamay in garsoorka ay u qorsheysan tahay in weliba dhismayaasha la sii kordhiyo way hadleen waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay sidaan hore u soo sheegay in maxkamadihii gobolku maanta aynu xariga ka jarayno iyagoo isbeddel baa xalli ku yimid sidaa hore loo soo sheegay maxkamadii gobolka inuu imika taaganahay maxkamadii degmadaynu soo furnay tii Racfaanka oo bare saab ku fadhii jiray oo waqti dheer buu fadhii jiray ilaa intii Soomaaliland ay dowladnimada dambe ay lahayd 91-kii ilaa 91-kii halkaasuu bare saab ku fadhii jiray maalintaa dhaweyd buu ka guuray markaa juhdi dheer kadib dadaal aanu ka wada galay maayarka bare saabka madaxweynaha oo annagu laakiin xaggee garsoorka aanu ku adkaysanay in meel ugu fiican oo de governorship ama maamul gobolna ku qalmayn la dhigo waayo maxkamadii isma geli karaan geesta kale gudoomiyaha maxkamadda sare waxa uu booqday jeelka weyn ee magaalada berbera isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha maamusha jeelkaasi weyn ee magaalada berbera gudoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba bahda garsoorka maxkamadda sare ayaa la filayay inay maalmaha soo socda kusii sugnaan doonaan magaalada berbera iyagoo dacwadihii loo tegi jiray maxkamadda sare ee Soomaaliland la filayay inay ku qaadaan magaalada berbera mubaarak nirig telefishanka caalamiga Star TV magaalada berbera